hay'adaha iyo dalalka gacanta siiya Soomaaliya ayaa dib u xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in waqtiga ku habboon iyo diyaargarow wax ku ool ah loo galo doorashooyinka sannad 2020 iyo 2021. Sidoo kale waxay sheegeen baahida loo qabo ansixinta sharciga doorashooyinka inta lagu guda jiro bishan December ee 2019, taasi oo ay soo jeediyeen 2 Oktoobar ee lasoo dhaafay. Hay'adaha iyo dalalka gacanta ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in qoondada dumarka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda suurtagal laga dhigo, isla markaana dadweynaha loo diyaariyo qaab ammaan ah oo u suuragelinaya in doorashooyinka ka qaybgalaan aynu doorashooyinku noqdaan kuwo xor oo xalaal ah, isla markaana qof iyo hal cod ayna dhacaan dhammaadka 2020 iyo horaanta sannadka 2021. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xubnaha beesha caalamka ka socda waxay la tashiyey la sameynayeen guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, afhayeenka baarlamaanka, afhayeenka aqalka sare, taliyaha booliska iyo ra'iisul wasaaraha oo ay kala hadleen horumarka la sameeyey. Waxaynu ku ammaaneen howlaha la xiriira doorashada ee la qabtay. Marka la eego ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha maamul goboleedyada, waxay ururada caalamiga ah iyo dalalka saaxiibka la Soomaaliya ay soo jeedeen qaabka doorashooyinka ay noqdaan sida soo socda: in la raaco dastuurka, in la hubiyo in doorashada ay dhacdo waqtiga loogu talagalay oo ah gabagabada sannadda 2020 iyo horaanta sannadka 2021, iyadoo aanay jirin muddo kororsi baarlamaanka iyo dowladda toona. Xaqiijinta in si xaq ah oo loo siman yahay doorashada dadku ugu wada qaybgalaan, in dadka la siiyo fursad ay si toosa u soo doortaan dadkii iyagu matala, iyadoo la raacayo habka doorasho hal qof iyo hal cod, in doorashada lagu soo daro kaalinta xisbiyada siyaasadda, in la suurtageliyo suurtagalnimada in ka qaybgalka doorashada lagu soo daro dadka barakacayaasha ah, in la helo taageerada dhammaan dadka Soomaaliyeed, in la helo in doorashada ay ku hirgasho si wax ku ool ah oo la hubo soo jiidasho leh oo loo heli karo dhaqaale lagu hirgeliyo mabaadi ahaana, in la keeno doorasho si nabadgelyo ah ku dhacda oo sharci ahaan la wada ogol yahay, lana xushmeeyo hawsha uu u xilsaaran yahay guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan. Waxaa loogu baaqay baarlamaanka iyo aqalka sare inay soo dhammaystiraan sharciga doorashooyinka, ayna dib u eegaan sharciga xisbiyada siyaasadda ka yaala ka hor inta aanu dhammaan sannadkan 2019. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen dhammaan qeybaha Soomaalida iyo hay-adaha dowliga ee Soomaaliya inay meel iska dhigaan khilaafkooda oo ay yeeshaan wadahadallo wax dhisaya. Ururada iyo dalalka soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ah Midowga Afrika, howlgalkiisa Soomaaliya, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, France, Germany, IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka. Waxayna ku sheegeen war-saxaafadoodkooda inay doonayaan inay gacan ka geystaan hannaanka doorashada oo ay bixiyaan khibradda farsamo ahaan ay u baahan yihiin maamulada Soomaalida si loo qabto doorasho labada aqbalo. Maxamed Amiin, Shabelle TV.